marka mid ah weenka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo isugu yimiday hotelka Mana Guest House ee magaalada Boorama ayaa waxay halkaasii taageero mug iyo miisaan la kula garab istaageen gudoomiyaha garabka isbahaysiga ee xisbiga mucaaradka ee wadani Axmed Muumin Said sidoo kale haweenkani waxa ay eedo u jeediyeen musharraxa xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waa kuwa haweenweynaha ku dhaqan gobolka Awdal oo amuurtaasi ka waramaya nuux kadiya telefishinka caalamiga Star magaalada Boorama.